askari ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa darawal caasi waday waxa uu ku dilay AX control afgooye sababta dirkiisa dadka deegaanka waxay mustaqbal u sheegeen in ay ka dambeysay kadib markii ay ku murmeen lacag 5000 oo shilin Soomaali ah askariga ayaa dilka markii uu geystay kadib goobta ka baxsaday sida dadka deegaanka mustaqbal ay ugu xog warameen askariga ka suko darawalkii dilka loo geystay waxay dadka deegaanka tilmaameen in loo qaaday xarunta dambi baarista CID-da oo badi la geeyo dadka ay dilaan ciidanka dawladda Soomaaliya ama dilalka qudhooda isku geysto ciidanka tirsan booliska dawladda Soomaaliya oo ku sugnaa barta control ayaa baaritaano ay sameeyeen waxay warar ku tilmaamayaan in ay ku raadiyeen askariga dilka geystay inkastoo aan mustaqbal loo xaqiijin in howlgalkaas lagu soo qabtay askariga iyo inuu baxsaday dadkii gaariga saarnaa ayaa isaga degay sida dadka deegaanka ay soo warinayaan waxaana kadib askari darawalkii dhaawaca halista soo gaaray uu geeriyooday dhaawacaasi ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dhacdooyinka dilalka iyo dhaawacyada ay ku lug leeyihiin waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dhowaan wada bajaaj ayaa waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa badi la geeyaa askarta dilalka ceenka soo kala geysta waxaana maxkamaddu ay ku xukuntaa xukun dil ah madaxa xisbiyada qaran ayaa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay inay ku guuldareysteen qabashada doorasho qofii codkii ah inkastoo aysan dawladdu xaqiijin in aan xilliga la qaban karin doorasho qofii cod ah haddana madaxu waxay tilmaamayaan waqtiga isguraya iyo waxyaabaha dadaalka laga doonayo dawladda oo aan muuqan in arrintaasi sabab ugu dhigeen Muuliid Macalin Aadan madaxa xisbiyada qaran ayaa warsaxaafadeed waxay ka soo saareen doorashada dalka waxayna sheegeen walaac ka qabaan sida dawladda federaalka Soomaaliya ugu cagajiideyso qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay waxay ugu baaqeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaysan ansixin xeerarkii ay u soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ayna dalka iyo deegaanadaba aysan horseedin qalalaaso iyo deganaansho la'aan xasiloonida dalka ku timaada oo muddo dheer jirsata sida ay hadalku dhigeen madaxa xisbiyada qaran waxa ay sheegeen hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilmeen qabashada doorasho qof iyo cod isla markaana looga baahan yahay in wax laga qabto tabashada ay qabaan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda dalka waxay sidoo kale ka codsadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuusan ansixin qodobo ay ka mid yihiin kuwa ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaranka oo ay sheegeen in uu horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed madaxa xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi ayaa sidoo kale waxa ay soo hadal qaadeen kuraasta gobolada waqooyi qoondada haweenka iyo sidoo kale qodobo ay sheegeen in madmadow ku jiro loogana baahan yahay baarlamaanka Soomaaliya in aysan cid kale u wakiilaan go'aanka gaaridooda iyo ku go'aanka gaaraan dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta dood adag waxay ka yeesheen qoondada haweenka kuraasta hadda ay ku fadhiyaan in ay sii joogaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudbiyay mooshin ay ku saxiixayeen in ka badan 130 xildhibaan balse xildhibaanada ayaa kolkii loo ogolaaday in doodooda ay ka dhiibtaan qodobkana waxa ay gunta u galeen kuraasta sida la yeelayo ama qaabka loo jaangooyin karo iyadoo haweenka la siinayo kuraas dhan 130 oo horey loogu ballanqaaday yaxiin maxamuud maxamed ayaa warkan dhameystiray kulankii golaha shacabka ee maanta ayaa waxaa loogu dooday qoondada haweenka ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidii loo gaarsiin lahaa 300% maadaama xildhibaanada hadda labada aqal ku jira marka la fiiriyo tirahaantooda ay dhan tahay 24% qoondada saxda ee haweenkan ay ka maqan tahay 6. Gudoonka ayaa waxaa loo gudbiyey mooshin ay ku saxiixayeen 132 xildhibaan lana xiriirta in kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka ay ku tartamaan doorashada soo socota kaliya haween si loo xaqiijiyo qoondada haweenka isla markaana aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga ee labada gole ee baarlamaanka.
xildhibaan xaniife maxamed xabsada ayaa xildhibaanada golaha shacabka kor akhrisay mooshinka ay gudbiyeen waxaana ay sheegtay in gudoomiyaha la garab aqbalida mooshinkooda labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween badana gudoomiye annagoo ah xildhibaanada halkan ku soo eexeen waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24 inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya si loo xaqiijiyo koontada haweenka ugu yaraan 30% si waafaqsan qodobka 28-aad ee shariga doorashooyinka qaranka ee federaalka. Intaas kadib mudanayaasha ayaa bilaabay dood adag oo qaarkood jawaabo kulula isku marsiinayeen. Xeerka koontada haweenka sida hadda mooshinka lagu sheegayna 24 kuraasta haweenka inay tahay in rag la tartamo annaga waxaan nahay haween kuraasteennana haween kuma soo tartamin 24 waa tiro qalad ah oo baarlamaankan loo qoondeeyey waayo markaan anigu soo fariistay kadib miya haween ahaan la igu xisaabinaya anigu rag baa ila soo tartamay kuraas aan lala tartamin ma jiro sharcigu waxaan u codeynay cod iyo qof waxaan rabaa marka inaan ajenda ku soconno waxaana soo dhaweynayaa ay xildhibaan sacdiya dhahdaa waxaan ka qaatay point of order ay dhahday gabadha waa inay quality leedahay waayo u dhihi weysay ninka waa inuu quality leeyahay gabdho badan aqoon yahane oo banaanka fadhiya jooga sacdiya marka shame on you inaad dhahday gabadha inay quality yeelato waay sababta wiil iyo gabadha isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka mid looga baahan yahay waay ee ma aha ila dhahday iyo gabadha quality inay yeelato waay arday xildhibaan farxiye muumin way ku qaldantay inaan shame on you idhahdo sababta that is my on my voice you have to be apologize inta inta timaaday sababta codkaaga adaa iskale waxa kirta gaalgarayn kartaa naada kirta gaalgaraynaa taas waa wan secondly xildhibaanadu waa maqlayeen raguba male qualify dad aan lahayn waa ilay dad adiga dhaga headphone kuugu jiray taasna waa wan case aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho ragu intay la yimaadeen xildhibaan farxiya ma dhinteen barsanta hanno loo xiro de kanaasay iyaga ma dhihin dumarka la taagan 10% hana loo xiro inaad dumarka ka hadlana waa ku qasban yaa ku dhah rakaada maanta baxa yaalo ajidu waa dumar ajidu waa dumar ragna ka bahli karta laba qalada gasho farxiir kaabo marka aniga waxaan iri maadaama raggu ay dhahaan macnaha rag qualified oo badan aysan joogin baa iri laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo waay ugu dambeyntii kulankii maanta ayaa la soo xiray waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan geesta kale ajendayaasha kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaybinta xeerka qoondada miisaaniyadda 2020 dib u qaabeynta hay-adda socdaalka jinsiyadaha magaalada boosaaso waxaa maalmihii la soo dhaafay ka taagnayd xiisad u dhaceysa dadka deegaanka iyo ciidanka amniga arintaas waxay gaartay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ugu dambeyn kulan la qaatay mas'uuliyiinta degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka magaalada Dani ayaa go'aamiyay in la dhageysanayo tabashooyinka bulshada ay ka qabaan arrimaha ku jira gudaha magaalada gaar ahaan xaafadeenta oo ay dadka badi ka biyadiidan yihiin kulanka uu la qaatay xubnaha golaha deegaanka magaalada Boosaaso ka dhacay magaalada Garoob ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqankaba ka dalbaday inay dadka shacabka iyo maamulka magaalada ay u kala dab qaadaan si ugu yaraan xal lagu gaaro madaxweynana uu tagi doono magaalada Boosaaso si uu shacabka kala hadlo xasiloonida magaalada Cabdisamad Abwaanka oo ah gudoomiyaha gobolka Bari oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in ay dadku kala aragti duwan yihiin balse waxyaabaha la doonayo ay tahay in xal loo helo dhismaha iyo quruxda magaalada Boosaaso gaar ahaan dhanka xaafadaha hase yeeshee taasi iyadoo laga duulayo in la dhageysan doono tabashooyinka beelaha magaalada Boosaaso ku sugan
waxa uu tilmaamay inay filayaan in arintani la xalin doono lana fidin doono xaafadaha magaalada Boosaaso waxana uu sheegay in magaaladu hadda ay tahay mid isuurarana oo ay dadku bulshada magaalada ay ku sii badanayaan kobaca magaalada ganacsiga oo xarunta dowlad goboleedka Puntland ay sii kordhayso arintaasina ay sababtay in aanu laga maarmin dhismaha magaalada Boosaaso maalmihii la soo dhaafay magaalada Boosaaso waxaa ka taagnayd xiisad uu xisaa ciidanka amniga magaalada hoos ku dayay in ay awood u adeegsadaan dadka shacabka hayeeshe dadka ayaa dhagaxaan iyo dibadba xarabshada wata kala hortagay ciidanka amniga taliyaha ciidanka xoogga dalka odowaa Yuusuf Raage wuxuu magacaabay taliyaha iyo taliyaha xigeenka guutada 15aad qaybta 12aad ciidanka xoogga dalka oo ka howlgala deegaanada galmudug wareegtadan ka soo baxday xafiiska taliye odowa waxaa lagu magacaabay taliyaha iyo ku xigeenka ururada gutada 15aad iyo qaybta 12aad iyo taliye ku xigeenka taliye ku xigeenka gutada 15aad waxaa loo magacaabay gaashaanle Cabdi Samad Muuse Yuusuf gaashaanle Cismaan Cali Haashin waxaa loo magacaabay taliyaha ururka 71aad gutada 15aad qaybta 12aad ciidanka xoogga dalka gaashaanle Axmed Dabeel Cabdulle waxaa loo dhiibay ururka 72aad gutada 15aad qaybta 12aad ciidanka xoogga dalka dhamma Sayid Cabdi Axmed Abtidon waxaa loo magacaabay taliyaha xigeenka ururka 71aad gutada 15aad qaybta 12aad ciidanka xoogga dalka dam Fadhi Sayid Muhiuddin Axmed oo laga soo bedelay ururka 38aad taliska guud loona bedelay qaybta 12aad ayaa loo magacaabay qaybta 7aad waa gutada 73aad 15aad ee qaybta 12aad ciidanka xoogga dalka gaashaanle Xidigle Maxamed Nuur Cabdi Cawaale oo laga soo bedelay Turkisom waa xirada tobarke waxaa loo dhiibay taliye ku xigeenka ururka 72aad gutada 15aad qaybta 12aad Ali Abdullah Raabana waxaa isna loo magacaabay taliye ku xigeenka ururka 73aad gutada 15aad qaybta 12aad odoba Yuusuf Raage ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday isbeddel dhanka maamulka uu sameeyay waa dhanka ciidanka waxaan dhawaan kulan gaar la qaatay taliyada 12aad iyo 72aad ee ka kala horgala deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxyaabi ugu weynaa oo kala hadlana waxa kamid ah sidii loo abaabul lahaa dagaalka dhana hal shabaab maamulka magaalada Baladweyne waxa uu sheegay in gudaha magaaladaasi ay ku nool yihiin qoysas barakacyaal ah u baahan gurmad bini'aadnimo in la siiyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in baahi gaar ah loo qabo in dadkaasi gurmad la siiyo waxana uu dalbaday in aanu laga dhigo fureysan gargaarka iyo dalabka ka soo yaraya maamulka gobolka Bashir Cabdullaahi Cismaan ayaa warkan Hiiraan ka soo diray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Baladweyne ayaa kormeeray qaar ka mid ah xirooyinka ku nool yihiin dadka soo barakacay ee ku yaalla magaalada Baladweyne waxayna dadka qaarkood ay sheegeen inaysan helin wax gargaar ah bilihii ugu dambeeyay waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay dhibaatooyinka ku haysta xirooyinka ku yaalla magaalada Baladweyne waxaan nahay dad soo barakacay oo macnaha qabeerihii anyax ka laayay iyo waxaanu na qabatay tafaasiil silacsan laba sano ayaa meeshaan ku cadilannahay wax noo qabtayna ay jirin marka waxaan codsanaynaa waxaan codsanaynaa hay'adda Soomaaliyeed inay wax noo qabato ayaan codsanaynaa kulley waa noo jeedin saxariif isla meesha lagu haasto ilaa iyo haddana waxaan wax noo qabtayaan biyo ma lahan aad ma lahan arad waa ku dheeraad nafaxmo waa noo dheeraad istafaadkaas ayaa nahayo biyo waa noo daran yihiin waxaan cunno waa noo daran yihiin naftigooda kor un cunaanaa waxaan na cunnay korka dhamaan waxaan meeshaan aan ku nahay barakac oo ka soo barakacnay meel qol la yiraahdo waxaan codsi ku nahay hay'adda caydaha aan codsi ku nahay inaan na kaalmeeyo ku nooleen inaan ka aragti oo anyax nagu cunay maadida kuweet oo biib ha badan oo istaba ka aday ay jirto
oon ma aragtay wixii dhaqaale aan haysanay beerihii aan ka maalgelinay mar ahayn laba ahayn ay soo noqotay wax dhaqaale oo aniga hadda beer ka maalgashan ayn kastoo laheyn aan nagu sababtay inaan ma aragtan soo barakacana oon soo harn kaam aan ku soo qayb galno lix bilood meelahaasaa meesha aan joogno wax hadda noo imaado oon nagu soo kontaroole aan laheyn oo nina waxaa nagu qabta aan jecelnahay inaan meeshiina naga kiciyo oo gogolaan haysanin oo hooyaan haysanin oo guryaan haysanin oo cunaan haysanin intaas aan ku codsanayna ahaayadaha oo kaalmada bixiso kaamkan waxaa ku nool 315 qoys dadkaas asalkooda noloshooda waxay ku tiirsanayd beeraley iyo dowladda goboleedka maamulka hirshabeelle iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo hay-adaha samafalka oo dhammaan deeqda bixiya iyo cid alle ciddii wax haysta dadka maxallinada ilaahay wax siiyey dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa inaan dadkan gargaar caalimay u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin dadkan oo waa sheegnay oo waa sheegnay oo waa sheegnay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka hiiraan sheekh xuseen cismaan cali oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in gargaarka la soo gaarsiiyo magaalada beledweyne xilliyada qaarkood la siyaasadeeyo dhibaatada gobolka hiiraan haysatay qayb ka tahay dhibaatada magaalada beledweyne haysatay qayb ka tahay yacni xaqiraad wax la yidhaahdo iyo meelaha qaarkood aan waxba loo geynan waxba aan la siinay iyo mucaamaladii oo mar qaarkood la siyaasadeeyo ama lagu bixiyo heer hebel lagu bixiyo arrina qaba karta ma haa nigana caali ka midhiin arrin suurageli karta ma haa insha allah hadii ilaahay yidhaahdo weli hadda mucaamalooyin badan foodeen ugu soo hayaa